sida buildingka wadooyinka bridgeyada airportada iyo dhammaan waxyaalaha la xiriira constructionka ardaygu intuu ku guda jiro kulliyadda civil engineeringka waxa uu ku bartaa runtii eriyooyin aad u fara badan sida designingka oo ardayga civil engineeringka waxa la barayaa qaabka wax weyn loo dejiyo nashqadii waxyaalaha kale lagu barto waxaa ka mid ah managementkii ama construction management wax loo yaqaano waxaa kaloo lagu bartaa waxa weeye qiimeynta mashaariicda waxaa kaloo lagu bartaa structural engineering waxaa kaloo lagu bartaa geotechnical marka eriyooyinkaas uu ardaygu intuu ku guda jiro ayuu baranayaa insha allah ardaygu marka uu digriiga koowaad qaato takhasusaadka uu helayo hadhowto runtii aad bay u fara badan yihiin waxaan ka xusi karaa waxa weye ardaygu wuxuu diyaarin karaa structural engineering buu diyaarin karaa highway buu ardaygu diyaarin karaa ardaygu wuxuu diyaarin karaa waxa weeye management ama engineering management ama construction management ayuu diyaarin karaa iyo ardaygu wuxuu diyaarin karaa wax loo yaqaano urban plan ama town plan buu ardaygu waxa weeye takhasusaadkiisa ku diyaarin karaa waxyaalaha aanu ardayga u diyaarinay ama ardayga jaamacadda goli soo gelaya uu kaga duwan yahay ardayda kale runtii waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a waxaanu awoodda saarnaa ardaygu inuu waxa weeye 50% uu heli karo practical ardaygu 50% uu heli karo practical practicalkaasoo aanu saddex qaybood u kala qaadno qaybta koowaad waxa weeye ardayga jaamacaddu waxay leedahay laabkii dhismaha ama laabkii lagu tijaabinayay dhammaan ciidaha iyo materiaalka dhismaha kaasoo marka ardaygu marka uu maraya semester 3 aanu u bilownaa ilamaa semesterka 8aad halkaasuu ardaygu practical u tagaa marka wuxuu ardaygu practical ka qaadanayaa shifti ka duwan shiftiga wax dhiganayo tusaalahaan ardaygu hadduu gelinka dambe jaamacadda dhigto subaxii buu tegayaa one day laabka ama practicalka qaybta labaad ee waxa weye ardayga aanu practicalka ugu talagalay waxa weeye waa saydadka ardaygu marka uu jaamacadda soo galo semesterka saddexaad ama semesterka afraad baanu ku xidhnaa inuu ardaygu ku xidhnaado dhismayaasha ama saydadka dabeedna ardaygu marka aqoon uu ka helo practicala tteriga iyo practical si ay isku kaabto qaybta ugu dambeysa ee practicalka ardayga siina waxaa ka mid a laabab gaara baa jiroon ardayda ugu talagalay sida laababka designingka laababka waxa weeye kombuterada yaallaan ee loogu talagalay ardaygu inuu practicalkii runtii uu ku qaato fursadaha uu ardaygu helayo ardayga civil engineeringka barta runtii wuxuu helayaa fursado aad iyo aad u qaaliya waayo kulliyaddani runtii way ka duwan tahay kulliyada badan oo jira oo runtii saynu ognahay maadaama waddanku dhismayo dhismayaasha runtii ay aad u fara badan yihiin ardaygu laba fursadood buu helayaa kow ardayga inuu institutionada ama shirkadaha ama hay-adaha dowladda inuu u shaqo tago oo ku shaqeeyo cilmiga engineeringka ama civil engineeringka fursadda labaad ee ardaygu uu helaya waxa weeye inuu ardaygu u shaqaysto qaab individualis qaab macnihii ardaygu iskiiyo inuu u shaqaysto oo ardaygii tusaalaha inuu dhisayna sameeyo ardaygu inuu qiimeyno ama mashaariicda qiimeeyo inuu management ku sameeyo waxa weeye dhismayaasha markaasi individual oo waxa weye aanu ardaygu u baahnanayn ama aanu u baahanayn inuu waxa weye CV qorto uu shirkad raadsado ayuu ardaygu runtii u shaqo gelayaa marka kulliyadda civil engineeringku ardayga soo gelaya runtii kow waxa looga baahanya horta ardayga inuu yahay dadaalaya oo waxa weeye u diyaara inuu waxa weeye waddanka wax ka bedelo waxaan ardayga u tababarnaa mar kastaba ardaygu inuu noqdo arday waxa weeye higs iyo fishan leh oo tusaale ahaan ka fikiraya mustaqbalka maxaad bedeli kartaa marka waxaan doonaynaa ardayga jaamacadda golis ka soo baxay weliba civil engineering ka soo baxaa inuu qayb ka qaato horumarka waddanka qaybna way ka qaatay runtii oo ardaydii waddanka ka soo baxa jaamacadda ka soo baxday waxay qayb ka yihiin horumarka de waddanka runtii meel kastana way ka muuqdaan taasaanu markaa annaga naga go-aan inaanu ardayga ku tababarno ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo inuu noqdo arday waxa weeye wax soo kordhin kara wax hindisi kara wax soo saar leh inta badanna ardayda waxa weeye kulliyaddan ka soo baxda waa arday de iskooda u shaqaysta ama kombaniya leh ama waxa weye kombaniya meel sare runtii ka haysta taasi markaa runtii waa annaga waa furahayaga aan rabno ardayga jaacadda ka soo baxa inuu kaga duwanaado ardayda kale